هذا سدح بو سو سوتو وحان كقبن عدالته مرض ما دعي ميسو او انا بلان قادي او دولتانا بلان قادي قف سومالي انتو هرتو محكمه عدالته لو سميه أفرتي جون لابد كنت ضبيت بنكي مدحوين محمد عبد الله محمد فرماجو أيها بقول عشي كدب على مسار كيسو بلانقا غي بقول لال شعب لحك بدل كجرسور كريت كيسو وكلها اللي فقارها قرون كيستاديو كونيس هادك مدى عبد العزيز يقبل كبرادر وعن كدارنا يا مقا عالي إنان ستا عبقة وإلى للايو دستورك هي شروع دالك iyo inaan u guto dhamaan xilka iga saaran xafiiskayga sida ay ku jirto danta cadaalada oo kaliya barakallahu fiik sagaalada kiimay 2018kii gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yusuf Ahmed ayaa loo dhaariyay xafiiska gudoonka maxkamadda sare ee dalka waxaana dhowr bil kadib ku yimid soo jeedintiisa magacaabista gudoomiyeyaasha maxkamadaha darajada koowaad iyo labaad ee gobolka Banaadir 19kii Julaayo 2018kii afar shirkad magacaabistooda ayaa loo dhaariyay Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir halka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir loo dhaariyay Garyaqaan Abshir Umar Abdullah gudoomiye Abshir iyo gudoomiye Muuse ayaa laga soo xulay bahda garsoorka oo ay ka tirsanaayeen waxayna u lahaayeen go'aanada ay qaadanayaan khibrad shaqo ku filan waxay si wada jir ah u soo jeediyeen in ay u qaadi doonaan talaabooyin lagu meerayo tabashooyinkii ka jiray hay'adaha ay hoggaaminayaan waxaan ballan qaadayaa aniga iyo intay la shaqeyso kalsooniyashayda iyo kaaliyaasha inta madaxdu ahay inaan ummadda inagu shaqeynayno si hufan oo karti badan oo dadaal badan oo aan fasax loo dhigin daahina isbeddelka oo dhibti ku yahay ذكى العدالة مرع عدالة ومرع إلى أسماء الله كبيرة ذكى معركة عن أي ذكى أهين أي نطاعتك أهين ومعركة اللي يخان أي ذكى isla xilligaasi gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ayaa soo jeediyay in isku shaandheyn lagu sameeyo garsoorayaasha heerarka koowaad iyo labaad ee maxkamadaha gobolka Banaadir heer degmeyla iyo rafcaanka dadka shaqeynaya maxkamadaha gobolka Banaadir oo isugu jira kaaliyeyaal iyo gaarsiiyeyaal ayaa loo arkay inaysan mudnayn ka shaqeynta maxkamadaha rayidka waxayna xilligaasi isla qaateen madaxda garsoorka rayidka in meesha laga saaro kuwa dilaya heebada garsoorka dad badan oo isla heen garsoorka dhibaato ku yihiin maalinta qiyaamo Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabtiisa uu weydiinaa oo markaas xaaladdii la joogay aan u arkayna waxaan u maleynaa inaan soo qoray barbooskooda oo aan ku dhiirannay inaan soo gudbino oon ku tilmaamno dadkaas inaynan anfici doonin garsoorka kuwa kale oo hadda ku jira borosaiska way jiraan hagaajinta goobaha loogu adeegayo dadweynaha ayay iska xil saareen madaxda garsoorka oo iskaashanaya waxaana lagu dhisay si qaaran qaran ah xarumo badan oo muhiim u ah dadka loo adeegayo si ay u dareemaan qanaaco inta ay ku jiraan habraaca dacwadda si gaar waxaa loo dhisay xarumaha dacwad qaadista ee heer gobol sida hoolka dacwad qaadista maxkamadda gobolka Banaadir iyo kan rafcaanka gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa dib xariga uga jaray kadib munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta maxkamadda gobolka Banaadir hoolka dacwad qaadista maxkamadda gobolka Banaadir 19kii Maaj 2019kii ayaa mar kale dib loo furay hool u gaar ah maxkamadda rafcaanka waxna xilligaasi dib u furay hoolka dacwadaha maxkamadda rafcaanka gudoomiyaha maxkamadda sare ee Garyaqaan Baashe Yusuf Ahmed gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ayuu ku amaanay doorkiisa hoggaamineed ee uu isaga xil saaray bilicda goobaha dacwadda waxaan ku faraxsanahay runtii inaan maanta xariga ka jarno hoolkan loogu talagalay in lagu qaado dacwadaha oo si aad iyo aad u qurux badan oo u heer sareysa loo qalabeeyay oo loo qaabeeyay oo runtii waafaqsan heerarka maxkamadaha ay leeyihiin waa horumarka runtii aan aad iyo aad ugu bogaadinayo gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gudoomiye Abshir waxa kale oo ku bogaadinaynaa shaqaalaha iyo garsoorayaasha maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda gobolka oo iyaguna garab iyo gaashaan ugu ah isbedeladaas iyo dadaaladaasi runtii uu wado
Hoolka shirarka hay'adaha cadaaladda ayaa isna dhawaan la dhisay, waxaana xariga ka jiray gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Waxaan marka koowaad isagana u mahadnaqayaa gudoomiyaha maxkamadda rafcaan gobolka Banaadir oo sidan noogu qurxiyey hoolkii aynu ku shiraynay maanta runtii aynu xariga ka jarnay, iyo sidoo kale waxa uu xariga kasoo jiray hadda maxkamaddii degmada Dayneela oo runtii iyadana uu dhowaan dib u habeyn lagu sameeyey. Waxay ka mid tahay dib usoo kabashada iyo dadaalka aynu dhammaanteen ku jirno inaynu dalka dib u dhisno. Waxaan rajaynaya insha allah sida aynu dhismayaasha u qurxinayno inu hanaankeena dowladnimona inu ugu qurxoonaado oo maaragtay waqti yar kadib. Dariiqii waxaynu haynaa runtii aan isleeyahay waa dhabihii dowladnimada ayaynu hadda cagta saarnay. Saxmad ciriiri ah ayaa halkan ka jirtay, waxayna u muuqaal kaan jirtay goob ganacsi oo dadka dhibban lagu kala dalaalo. Madaxda garsoorka ee heer gobol, gaar ahaan gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa isla qaatay in wax laga bedelo. Tusaale, waxaa la sameeyey nidaamka elektaroniga, markaad gudaha u gasho maxkamadda gobolka Banaadir waxaad si buuxda ula socon kartaa waqtiga iyo goobta iyo cidda maamulaysa kiiskaaga ee aad u joogto garsooridiisa. Shaashadan ayaad ku ogaan kartaa galdhacwadeedkaaga oo dhammaystiran inta sharciga kaaga ogolaanayo. Bilowgii markii loo dhiibay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, hogaaminta maxkamadda gobolka Banaadir waxaabihiu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa waxaa la joogaa markaan ku dhiira lahayn waqtigan ku dhiira lahayn inaan dhahno kuwa ku shaqaynaayo sidaas, kuwa buuxinaayo jeebkooda ka buuxinaayo hantida dowladda, inaan dhahno awqif joojiya intaas way ku filan tahay. Waqtiga soo wadeen ilaahaba mahadle haddaanan dib laysu raacaynin oo laisweydiinaynin tobanlaatan sano sideed u dhaqmaysa dal isweydiin taasaaba alxamdulilahi joojiya halkaa kusima inaan dhaxno. Taa runtii aada muhiim u tahay, mana loo dulqaada karo sababtoo ah marka uu yimaado war dembi oo ku saabsan in xoolihii dadweynaha la xadaayo maxkamaddu gacmaha ma laabanayso. Waxa ugu horeeya ay samaynayso waa in la waaran gareeyo oo cidda arrinta lagu tuhmo in lasoo xiro waaye. Arrin aan dayarsanayna ma aha, mana ka qaada karno maaragtay go-aan jilacsana kama qaada karno. Sidoo kale xafiisyada maxkamadda gobolka Banaadir iyo rafcaanka ayaa ka ogaan kartaa kaalmada sharci ee aad u baahan tahay iyo xafiiska ay qoseyso, adoo arki kara xafiiska sida gaarka ah kuu qoseeyo. Isku xir kale iyo korjoogteen ayaa iyana meesha ka maqneen, oo dhammaan tiknoolajiyada farsamo ee xiriirka xafiisyada dhexdooda ah ayaa halkan laga hirgeliyey, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir. Xafiisyada maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa iyagana wax weyn laga bedelay. Waxaa jiray ciriiri xagga xafiisyada ah. Maxkamadaha degmooyinka ayaa markii hore sida badan ku shaqaynayay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ayaa si gaar ah isaga xil saaray dhismooyinka xarumaha maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Xarumaha maxkamadaha degmooyinka Dayniile, Hoodan, Howlwadaag, Waaberi iyo Xamarweyne ayaan booqanay oo dib u habeen qurux badan lagu sameeyey. Dhammaan goobahaasi waxaa ka socday shaqooyinka cadaaladda. Waxaa maxkamad degmada Hoodan ku dhex shaqaysaa oo hadda ay leedahay saddex xafiis. Saddexda xafiis waxaa marar qalabeyn iyo dib u qurxin iyo qalabeyn la garab taagan gudoomiyaha maxkamadda rafcaan gobolka Banaadir gariiqan Abshir Cumar Cabdulaahi, oo marka u dambeysay naqshadan maxkamad degmada Hoodan u sameeyey, asigoo mar walba garab taagan maxkamadda degmada Hoodan diyaarna u ah inuu maxkamadaha degmooyin gobolka Banaadir dib u dhis. Inta badan uu u sameeyey maxkamado oo dhisayba xafiis oo si toos ah u dhiso meel abeerka soo bilaabay, mar walbana diyaar u ah inuu wax ka bedelo quruxda garsoorka heybadda meesha ku shaqeeyaan. Aad baan u mahadcelinaynaa gudoomiye maxkamadda rafcaan gobolka Banaadir Abshir Cumar Cabdulaahi. Samaynta buugga diiwaangelinta dacwadaha oo loo sameeyey qaabka diiwaanada garsoorka dunida hormartay ayaa ka mid ah adeegyada dheeriga ah ee xilligan laga heli karo maxkamadaha rayidka, gaar ahaan kuwa caasimadda. Marka dhismaha wuxuu ka mid yahay dadaalada garsoorka lagu dib u habeynta lagu sameynayo, oo ay ka mid tahay diiwaanadan cusub oo hadda maxkamadaha aan u qaybinay, ay ka mid tahay qalabeynta xafiisyada, ay ka mid tahay dhismayaasha cusub. Inkastoo dib u habeynta iyo bilicda xarumaha cadaaladda ay si xowli ah ku socdeen, haddana maxkamadaha gobolka Banaadir waxa ay hayeen shaqooyin culayskooda leh. Waxay wajaheen kiisas mugle oo isugu jira ciqaab iyo madani. Tirada galdhacwadeed ee soo galay maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ahaayeen 892, waxaa socda 478, waxaana dhammaada 418 ka mid ah. Maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir
waxa laga furay madani iyo ciqaab 311 waxaana dhamaaday 185 kamid ah maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir tirada guud ee gal ee soo gashay 932 806 kamidana waa la xaliyay halkay ay harsan yihiin 126 kamid ah garalkaasi dad badan oo ku wareersan fulinta maxkamadaha ayaa iyagana helay fursad guddi isku dhaaf ah oo isugu jira saraakiil ciidan dawladda hoose xafiisada heerarka maxkamadda iyo qubara kale ayaa loo xilsaaray inay fulaan amarrada maxkamadaha waxa jirta shirarkii hore guddiye la saaray oo guddi arrimaha fulinta xukunada markay maxkamadaha ka dhamaadaan fulintooda ka soo talabixiyo isla markaana sida ugu wanaagsan ma aragtay xukunadii maxkamadaha iyo amarrada loo fulin karo inay tala ka keenaan guddigaas arrimahoodu way soo gudbiyeen xubnihii guddiga oo fulinta ka qaybgali lahaana waa la magacaabay sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir garyaqaan Muuse Macalin Maxamed ayaa ku wareejiyey guryahooda muwaadiniin muddo ku dhibanaa helidda xuquuqdooda maanta annagoo xamar joogna dhulkayaga iyo guryahayagii nalagu haystaa sharci maaha sharciga ku istaaga sidaad aniga igu hiliseen igu hiliyo qof walba Soomaaliya khayr allah idin siiyo dhammaan madaxdeena khayr allah idin siiyo dhaqayr allah idin siiyo war badan ma dhihi kariyo khayr allah idin siiyo qaarkood ayaaba la ahayd in loo awood sheegan doono ama ay ku weyn doonaan hantidooda balse taas waxaa bedelay go'aanada garsoorayaasha hooyo soomaaliyeed oo dalka muddo ka maqneyd ogaalka ay ka haysataa garsoorkana uu yahay keliya in loo heeliyo ciddii awood leh ama bixisa laaluusha ayaa gurigeeda lagula wareejiyey dharaar cad degmada Kaaraan waxaana xilligaasi goobjoog u ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir garyaqaan Muuse Macalin Maxamed hadda waxay ugu noqotay yacni lama filaan in xaqiigii la ii soo celiyo waana ku mahadsan yihiin waxaa kaloo mahadda iska leh markay ii gudbiyeen yacni maxkamadda gobolka Banaadir guddoomiyaha oo yacni isagana yacni meeshii iiga bilaabay oo arrintii yacni ii sii dhammaystiray oo isoo dhaweeyeen oo si fiican wax la igu qabtay saan filanayay ma noqonin yacni yacni fikrad xunaa la iga dhaadhiciyay in waxa la yidhi waxba laguma qabanayo waqtigan la taagan yahay laakiin lama filaanay ugu noqotay Muuse Macalin Maxamed guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa qabay in shaqada garsooranimo ay leedahay culayskeeda gaarka ah waxa uu ku adkaystay inaysan gacmaha ka laaban doonin u hiilinta dadka iyo dalka iyagoo u maraya tallaabooyinka sharci oo ay jamhuuriyaddan leedahay runtii marka aad gelayso howl garsoor waxaad u baraynaysaa mujtamac barkiis inaad col la noqoto marka lagu horkeeno 100 kays waxa qanci doona 50 qof waa qanci doonto 50 qofna waa ka dhimanaysaa 1000 hadday ku timaado 500 la qanciyso 500na waa ka hor imaanaysaa waxaa hubaalti ahayd shaqada aan qabanayno haddaan nahay garsoorayaal iyo kaaliyaalba waa shaqo nooga baahan inaan u bareerno oo qof dulmilow aan dhahno dulmiyaad wadaa inaan dhahno ayay ahayd runtii sanadkaas waxaan la macaamilayn waxaa jira shakhsiyaad ku hungoobay dokumentiya been abuur kuwaasoo isku dayayay inay marin habaabiyaan aragtida dadweynaha ay ka haystaan garsoor guddoomiye Muuse ayaa digniin u diray kuwaasi in dadku ay noqdaan dad runta ka hadla oo runta sheego haddaad haysato xoolo aadan lahayn runka sheeg haddii ay ku soo galay gobol cada dhul ah oo aadan lahayn runka sheeg ha khaldin garsooraha ha khaldin booliska ha khaldin hay'adaha cadaaladda markaas waxaan helaynaa annaguna runtaan helaynaa waqti dheer qaadatay in baaris la sameeyo in dokumentigan la diro in dawladda hoose loo diro in dawladda hoose iyana ay baaris kala dirto in guddi farsamo la diro waxaasoo dadaal ah waxaasoo waqti ah waxaasoo juhdi ah qarankan wuxuu ku adsalahaa meel kale haddaad adigu gelin sidaa darteed qofka muwaadinka ah waa inuu fududeeyaa dawladda in runta la gaaro waa in iimaankeenu na fahansiiyo marka aad timaado garsoore hortiisa inaad dhahdo waxaan aniga malihi ama inaad tiraahdo waxaan aniga waa leeyahay markaad isku kalsoon tahay haddayna saas dhicin annagu waxaan qaadanaynaa tallaab kaloo ah cidda daaliso hay-adaha cadaaladda ay ku daaliso howl ay iyaduba ogtahay meesha ay ku dhammaanayso tallaabaan ka qaaday hadda ma badno dadka weli rajada ka qaba in ay social mediaha mariyaan fariimahan saleeraatoona lahayn natiijadan ayaa ku timid dhabaraadeega iyo waabasha la'aanta mas-uuliyiinta hogaaminaysa
heelaha cadaaladda dadka way qayliyaan qaara meelaha ka caytamo cayda hadda way badneyd markaa imaanaynay haddana way yaraanaysaa way sii yaraanaysaa muhiim ma ahan dadka waxay kaa sheegaan dadka waxay sheegaan maaragtay waxaa sida dhabta adiga aada u dhaqmaysid sida dhabta ah oo adiga aada u dhaqmaysid ayaa muhiim ah inaad iska xaqiijisid maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda gobolka banaadir ayaa kiisas waaweyn oo la xiriira arrimaha musuqa galay oo ogaano kala duwan xilliyo kala duwan ka soo saaray dhegaysiga cabashada dadweynaha ayaa loo sameeyey maalin u gaar ah taasi oo aan looga baran xafiisadan xilliyadii hore waxaa nasiib u yeeshay inaan maalin ka qayb galo madal ay ku kulansanaayeen guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka iyo dadweyne cabasho u yimid maanta maxkamadda waxaan u imaaday cabasho aan ka cabanayo maxkamadaha gobolka cabashadaas oo maanta si aada lay tixgeliyey maadaama aan laygu cayaarin oon lay dhihin cabashada laguma qaabilayo orod iska bax beri soo laaba aan lay dhihin oo meeshaan quruxda badan laygu soo dhaweeyey sanadihii horene saas oo kale waa imaan jirnay kolley wax maalin qaasa oo soo dhaweyn leh oo la sharfaayo maxkamadda racfaanka hadda ka hor ma arkay maanta waxaa u socdaa rafaanka guddoomiyaha rafaanka ayaan u socdaa cabashadiisi aan u gudbiyo waana ugu mahad celinayaa guddoomiyaha dadka ayaa aragti ka dhiibanaya habdhaqanka hanaanka cadaaladda isticmaalka awoodaha aan sharciga ahayn iyo qareennada qaar oo iyaga marin habaabiya natiijada cadaaladda isagoo si xun u fadhiyo qaab daran oo lagu u saaran yihiin qaynuhu xataa ma dhigaya fadhiga fadhiyihin garsoone iyo hadlahaya iyo galka xer oo ma amar baa siinaysaa garsoona guddoomiyaha ayaa isku dayaya inuu tallaabo u qaado tabashooyinka dadka hadweynta sharciga uu u ogolaanayo qareenkii marka waxaas u kaco garsooraha waxaa laga rabaa iyo guddoomiyaha maxkamadda markaas uu joogaan inay u diraan anshaxmarin anshaxmarina loo diraa guddigaa ka fadhiisanaayo oo guddoomiyaha maxkamad sare iyo xeerlaaliyaha ka mid yihiin waxaa la weydiinaa su-aalo maali hebel waxaa dacwo ka wareejisay garsoorahaas maali hebel garsoorahaasa ka wareejisay kullina waxaa ku duraysa inay cadaalad darro samaynayaan garsoore hebelaana codsanaysa mar walbo in laguu qoro adiga iyo garsoore hebel xidhiid noocee leedihi waxaa sidoo kale muddadii sanadka ahayd uu jiray garsoorka rayidka laga hortagay waraaqo been abuura qaarkood dadkaasi waxa ay huwanaayeen awoodda dowladda hooyadan waxa ay ka walaacsanayd sidii ay hantideeda dib ugu heli lahayd maadaama ay dacwad kala dhexayso sargaal dowladeed mas-uul dowladda isagoo ah waraaqada been abuur watay ayaa waxaa dhacday in aan maaragtay maxkamadda gobolka ay ii xukuntay racfaanuu ka qaatay anigoo islahaa dhibaatadii shalay muddo badan aad kusoo jirta aad kusii jiri doontaa halkan waxaan uga imid dad xaqa iyo baadilka kala saarayaan uga imid alxamdulilaahi rabbilcaalamiin isaga waraaq been abuuru watay marka waa naloo garqaaday warqada been abuurkeed waa lagu qabsaday anigana waxaygi waa laysiiyey isagana waa lagu soo xiray warqada been abuurka u haystay marka ilaahay baan u mahad celinaya dowladda federaalka u mahad celinayaa waxaan u mahad celinayaa maatay guddoomiyaha gobolka mataqaana gobolka maxkamadda gobolka waxaan u mahad celinaya guddoomiyaha racfaanka oo hantideydii lixda sano iga maqneed maanta gacanta iga saaray shuruud la-aan dadkiina iiga qaaday aan u mahad celinayaa boqolkiiba boqol u mahad celinayaa waxaan filaayey waxaan ahay inaan meeshaan ugu imid qof ka mida dadka ku qancay adeegyada cadaaladda ayaan kula kulmay xafiisyada maxkamadda rafcaanka isagoo u hoggaansamay in uu wareejiyo guri uu ku deganaa sifa aan sharci ahayn oo uu u soo qaatay rafcaan nimankan dacwey maaratay gurigaanaan leenay dhaheen markaad waxaan dhihi qaab sharciyaysan idinkoo soo maraya usoo hoggaansan soo maraan dhihi maxkamadda waa beriyay dacwo ka furteen meeshaa laga yeeray markii meesha laga yeeray maxkamadii degmadii dacwadii muddo waxay socotaaba aakhirkii waxaa iyagiyaa loo xukumay waxaana xukunkii ka soo baxay maxkamadda markii aan laisoo siiyey 7-20 bishii maaratay 20-aad adigu bishii 20-aad 17-aad 7-eedaa aanka soo qaatay maxkamadda
waa soo baxay guriga amid adigu bilka baad intaan bishi dhamaan raafaan ka soo qaatay maxkamada raafaan ka amid maxkamada raafaan kana markii aan amid gal aan furtay waxay ugu qanaysay in maadaama aan dukumeenti aan wadan oo adeem kale oo aan wadan gurigaana aadan sheegin in aad warqadaha hore adeenta aad ku qortay waxay ugu qanaysay in aadan maartay daacwadan sii socon karin oo gurigaan dadka dukumeentiga wata aad ku wareejisay maxkamadii ugu qanaysay waan ku qanacay waan ehladii guriga sheegan aan ku wareejiyay ka hortagista iyo diidmada rafcan qaadashada dhinac aan xaq u lahayn oo doonayo in muwaadin dhiban cadaaladda uu ku daahiyo ayaa meesha ka baxday sida uu inoo sheegay annaga waxaan sugeynay sida aan ka barano maxkamadaha in inta nala xukumo kadib haddaan laga qaato rafcan laakiin runtii guddoomiyaha rafcanku wuxuu sameeyey arrin sharci ah lagana rabay waajib ku aheyd laakiin aan laga baran caadiyan dhinaca kale u yeeray wuxuu yihi laba mid yeela in aan idin gudbino ciqaab ina ka tanaasushiin maadaama dokumentiguna oo been naqday si anaga ku doodaynay waa diideen waxay yidhaheen xataa ma ka tanaasulayno qaraanada dhinaca kale la soo taliya waa u tageen waa la soo taliyeen muddii la joogtay isla joogeen islaanta dhinaca kale ugu dambeyn waxay ogolaatay inay ciqaab laga dhigan arrinta oo ay ka tanaasulayso gudoomiyuhu arrinta kale oo wanaagga holayaabka usame waxay ahaday arrintan go-aan iyo fulin iyo fulin kale uma baahna garsoori or go-aan soo saar adiya garsoori wuxuu soo saaray go-aan ah in arrintan dokumentiga dhinaca kale faalsi yahay dokumentiga nasaaniya gudoomiyuhu waa u yeeray waqti u qabtay wuxuu yihi maskiintan weliba islaam waxay ahay dibadda ka timid oo jaxanuunsan waa yeela ku wareejiyay dhulkeedii waa xoogaa miimi oo wareejiyeen usbuuc kadib waa uye anagaa usoo noqonay waa u yeeray waa ku xiraaro dikan dhulka inaad wareejiso waa damiinad la keenay damaanad la yidhi saddex beri gudahoodan ku wareejinaynaa taasu gudoomiyuhu aqbalay ugu dambeyntiina saddexda beri waa lagu wareejiyey gurigii waa dhul bannaan oo ahaa oo jingad ay ka dhisteen jingaddii muxuu ahay saddexda beri ku qaateen dhulkiina waa lagu wareejiyey islaanti gudoomiye abshir ayaa is-hortaagay si sharci ah inaan muwaadin lagu waxyeeleen rafcaan aan lahayn tiirar sharci waxa uu iska diiday gal dacwadeed laga soo qaatay maxkamadda gobolka Banaadir oo iyada lafteeda u xukuntay ciddii milkiyadda guriga lahayd laakiin xilli hore waxaa loo arki jiray rafcaan qaadashada awood sharci oo aan xadidnayn kiisas rafcaan aan istaahilin gudoomiye muuse aan iskala hadalnay oo midkii ugu dambeeyey oda waayeeloo ducaynayay oo kiiskan oo wakaaladda ka dhashay oo been abuurka aan baarnay marka waxaan rabnaa in laga dagaalamo oo dacwadda mataagan tahay horta in la fiiriyo ninkaa ciqaab ku mutaystay ninkii xaqa lahaana gurigiisa lagu wareejiyey rafcaankiina waa laga ooday waa laga xiray xogayaha guud ee ururka qareennada soomaaliyeed ayaa inooga warramaya wadashaqeynta kala dhexaysa xafiisyada maxkamadaha gobolka Banaadir si gaara muddadii sanadka ahayd ee wax ka bedelka lagu sameeyey garsoorka rayidka annaga ururka qareennada waxaan nahay muxuu ahay halkii dadweynuhu ay kasoo geli lahaayeen maxkamadaha cabashooyinka dadweynaha qabo ama cidii dacwo qabta ayaa noo yimaadeen kadibna maxkamadaan geynaa horumarka marka maxkamaduhu ay samaynayaan waa ka mahadcelinaynaa maamulka cusub ee maxkamadahana waa bogaadinaynaa waxaan rajeynaynaa in ay sii wadaan oo ay sii horumariyaan adeega ay bulshada u hayaan ee dhinac cadaaladda waxaa aan ognahay muddo dheer cadaaladda sida hay-adaha kaleeto dowladda ay u shaqeeyaan uma shaqeyn jirin hadda waxaa muuqato maamulka cusub maxkamadaha gaal ahaan maxkamadda gobolka Banaadir hoggaankeeda oo ugu sarreeya garsoorka ka jiro gobolka Banaadir inay u heelan yihiin horumarinta adeega garsoorka iyo inay wax ka qabtaan cabashooyinka dadweynaha ay qabaan sanad ka hor garsoorka rayidka waxaa ka jiray in nootaayooyin gaar ah laga aqbali jiray waraaqadaha wakaaladaha laakiin hadda arrintaasi iyada waa ka duwan tahay mid ka mid a dadka ay sida gaarka arrimahaasi u qosayso ayaa inooga warramaya wax iska bedelay xiriirka la xiriiro shaqada wakaaladda iyo arrimaha nootaayooyin wakaaladaha tasdiiqintooda xoogaa waqti ay qaadanaysay laakiin hadda markii oo waxaa muddaa shaqada ina sidii ka fududahay markii laga hadlay iltizaamka
ama joogista shaqada ee kadib waxa way waa hadda waxaan dareemaynaa in shaqada notaryinka iyo dhinaca wakaaladda kala dhexaysa maxkamadda rafaanka wakaalka manaadir ku socota si habsami leh oo aad u fiican oo hufan wixii aan xaqiijinayo notaryinka iyo bulshada ka xirnayna si hufan loogu shaqeynayo arrintii tagay ayuu garsoorka gobolka banaadir marti geliyay shir sanadadka garsoorka oo ay waayo ugu dambeysay qabashadiisa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka gariiqaan baashi yuusuf axmed ayaa suura geliyay qabashada shirka ka dhacaya caasimadda nasiib wanaag waxaa fursad u helay inuu muqdisho ku soo dhaweeyay ka qaybgalayaashii gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka banaadir anoo ku hadlaya magaca garsoorka gobolka banaadir maadaama shirka uu ka dhacay caasimadda inaan soo dhaweeyo aan soo dhaweeyo dhammaan wufuudda ka timid gobollada ee u timid shirkan awgiis iyo madaxda halkan u timid inay ka qayb galaan shirka madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa u arkay in ay mudan yihiin madaxda cadaaladda rayidka inay hogaamin karaan howlaha garsoorka garsoorka uu u baahan yahay isbedel inuu u baahan yahay isbedelkaas way fiicnaan lahayd haddii golihii adeega garsoorka uu noo dhisnaan lahaa laakiin horay ayaa iyaga looga saaray meesha waxaan ku qasbanaaday marka inaan raadiyo maxaan ku yidhahdaa garsoorayaasha ugu fiican uu ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo sagaal garsoore oo la shaqaysa iyo guddoomiyihii gobolka banaadir iyo guddoomiyihii racfaanka abaalmarinta qaar ka mid ah howlwadeennada maxkamadaha darajada koowaad iyo labaad oo ay ku mustaysteen howlkarnimadooda ayuu goostay guddoomiye abshir inuu ku dhiirigeliyo kuwii ugu mudnaa shaqada muddadii sanadka ahayd guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa sidoo kale sanadkan soo bandhiga waxyaabaha u qorshaysan oo ay doonayaan inay hirgeliyaan ka garsoor ahaan waxaad ka warhaysaan in maxkamadaha maxkamadda sare rafcaanka iyo gobolka banaadir aynu ka hirgelinay nidaamka maamulka dacwadaha elektroniga hadda waxa iyadana la bilaabay in laga hirgeliyo dhammaan 14 degmee hadda maxkamadaha degmooyinku ka jira hawshaasi hadda ayay bilaabmaysaa ciddii hawsha qabanaysa waxaan filayaa maanta in kontraagii la siinayo iyadana 2 bilood gudahood waxaan rabnaa dhammaan maxkamadaha degmooyinku inay yeeshaan habka maamulka dacwadaha oo elektroniga nidaamkaasi markaa wuxuu isku xidhi doonaa guud ahaan maxkamadaha maxkamada hodan dacwadda ay qaado ee rafcaanka laga soo qaato sidii maxkamadda gobolka banaadir rafcaanka laga soo qaato uu toos ugu dhacayay sistamka maxkamadda rafcaanka ayaa maxkamad kastoo degman iyaduna looga heli doonaa kombyuutarka maxkamadda rafcaanka ee gobolka banaadir waxa markaa weekan bilaabmaysaa tababarka shaqaalaha in lagu tababaro nidaamkaasi kuwii hore u bartayna dib loogu celiyo kuwaan barana lagu tababaro sabtida insha allah wixii ka dambeeyuu bilaabmi doonaa toddobaad buu socon doonaa marka waxaa la rabaa 12 wixii ka dambeeyay haddayna hadda dacwada muddaysnayn inaan la muddayn muddo toddobaadkaa si ay shaqaaluhu qaataan tababarkaasi oo ku talagalaan kaaliyaashu inay 12 duhurnimo ama 6 saa wixii ka bilaabma inay tababarkaasi ay galaan haddii ilaahay ka dhigo marka runtii howlo waaweyn ayaa socda waynu rabnaa inaynu ku xaqiijino garsoorkeenu inuu noqdo garsoor madax bannaan oo hufan oo bulshada cadaalad ugu adeega waxaa iyagana caqabadaha ayna haysta ka mid ahaa inaanu inagu filayn garsoorayaasha iyo shaqaalaha aynu haysano oo tusaale ahaan maxkamadda gobolka banaadir waxaad dareensantihiin inuu saaran yahay culays weyn oo dhinaca garsoorayaasha iyo shaqaalaha waxaa laga yaabaa inaad aragtaan hal garsoore oo gacanta ku haya 100 kiis runtii waxa weeye waa culays aad iyo aad iyo aad u weyn 80% dacwadaha gobolka banaadir ka dhacana waxay ka bilaabmaan maxkamadda gobolka banaadir marka waxaan hadda iyadana gacanta ku haynaa qaadashada 40 garsoore oo ka howlgeli doona maxkamadaha kala duwan darajada 2 iyo 1 ee gobolka banaadir rafcaanka gobolka iyo degmooyinka sidoo kale 50 kaaliye oo iyaguna ka howlgeli doona maxkamadaha kala duwan ee rafcaanka gobolka iyo degmooyin hawshaasi waxaad ka warhaysaan qorsheen waxa weeye in maadaama inagu aynu nahay cadaaladii gacanta ku hayno
innaga la inaga rabo inuu hormood u noqono daahfurnaanta isla xisaabtanka iyo hufnaanta hanaanka dawladnimada dalkan inaynu inagu u maamulo hadaynu shaqaale qaadanayno hadaynu karsooriyal qaadanayno hadaynu qandaraasayal qaadanayno intaba inaynu maamulo si daahfuran oo hufan oo madax banaan oo dadku sameeyeen oo loo tartamo oo dadka lagu kala doorto kartidooda iyo aqoontooda iyo aragnimadooda siyaasadeed waxaynu xayeysiinay bishii shanaad dhammaadkeedii shaqaalahaas iyo garsooriyaasha aynu hadda ka hadlayno waxaa loo saaray guddi ka kooban maxkamadda sare maxkamadda gobolka iyo maxkamadda rafcaanka hadda waxay gabagabaynayaan kala saaridda dadkii soo codsaday waxaa jiri doona imtixaan furan oo dadka la shoodiskareeya ay geli doonaan imtixaankaasi wuxuu noqon doonaa mid furan isagana guddi hay-ado kala duwan ka kala socda loo magacaabay waxaa la suurto gelinayaa in imtixaanadaasi qaabka loo qaaday uu noqdo mid boqolkiiba boqol cadaalada isla markaana guddi magacyaaan la siin lambar la siiyo qofkaasi guddida saxaysa aanay u garan cidda ay saxayso madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo waqti ka mid ah jadwalkiisa shaqo ku bixiyey booqashada xarumaha cadaaladda ayaa waxa uu kula dardaarmay garsoorayaasha alla kacabsi ilaalinta sharciga waxa weeye waxyaabaha aad garsoorayaal u tihiin wey tan saddexaad waxa weeye institutionka in la dhiso nidaamkii dowliga ahaa in la dhiso lagana ilaaliyo musuqmaasu corruption laga ilaaliyo intaas way soo gelaysaa marka haddii ninkii garsooraa ahaa uu ahaado nin nadiifa oo ilaahay ka baqaaya oo mas-uuliyaddii loo idmaday u fulinaya sidaysidae tahay qaybtiisii dowladdaas inay istaagto oo ay shaqayso waa fuliy waana qaybta ugu muhiimsan wey ninkii ciidanka ahaa markuu soo qabto qofkii dembiilaha ahaa meesha xaqa uu ka helayo ama maxaan ku idhaahdaa dembiga lagu caddaynayo waa meeshaan marka haddii aad sii daysaan qofkii daalinka ahaa oo dembiilaha ahaa aad sii daysaan ummaddaad ku sii daysaan haddee waxaad ogaataan dembigaasi tii aakhira waa meesheedii laakiin dembiilahaas magaalada kula degan yahay waxaa laga yaabaa berri adigu inaad victim u noqoto adiga idinku dilo ama waxaa laga yaabaa qof aad ka naxayso raxim ah uu dilo ama dhibaato uu geysto macnaheedu waxa weeye waxaa tihiin xubintii ugu muhiimsanayd ee dowladnimada ama ay dowladnimadu ka hara qaadaysay ka kobcaysay ama dowladdu ay ku burburaysay oo ummaddu ay ka ammaan baxayeen oo ay kalsoonida kala noqonayeen markaan waxaan rabaa garsoorayaasha halkan fadhiya inaad noqotaan kuwii loo imaanayo oo loo soo ordaayo inaad noqotaan ee kuwii laga cararayo inaydan noqon barnaamijkan gaarka oo aan ku eegeyna arrimaha garsoorka rayidka ayaan jeclahayna halkan ku soo gabagabeeyo saaxiibada igala qayb galay tabintiisa iyo diyaarintiisa ayaan u mahadcelinaya anoo cabduqaadir ciisaha idiin tabinay barnaamijkan lamid intaynu ku kulmayna waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu